xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in gudahaan ba ay gabaabsi noqdeen adeegyada aasaasiga ee muhiimka u ahaa nolosha dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale gobolka Saaxil waxaana uu arrintaasi inaanay haba yaraatee waxba ka qaban ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolkaasi waxaan ka adkaysan kari waayay ayaan kala kulmay magaalada Berbera iyo markaan u kuur galay oo ay runtii noqotay ummad aan cidina u nahayn gobol aan cidi u tulaynin ihaano iyo foolxumo maalin walba lagula kacayo dadka reer Soomaaliland ee qaasatan dadkii shaqaala ahaa example xalayto waxaan ku tukaday masaajidka waxa laga waruurinayaa lacag ahayd tiilaydka waa ayaan darro magaaladii Berbera 23 masaajid way xidhan yihiin oo kuwii lagu tukan jiray waxa loogu tukan waayey waxay leedahay duruuf iyo cimilo gaar ah ayuu leeyahay runtii gobolkani xukuumad kastoo jirtaana ay ku tixgelin jirtay maamul kasta oo yimaadaana uu runtii wax kaga qaban jiray marka uu la tashado dadweynaheeda iyo dadka magaalada uu la tashado shaqaalihii dekedda ka shaqeynayaba waxa la yidhi ninka gaariga wadaa haddii uu wax sabe duqeeyo ama wax jiiro waa bir isagaa qaba waana la eryayaa habeen hore waxaa ka dhacday magaalada gaari dekeddu leedahay ayaa shan gaari jiiray halkiibaa inankiina lagu xidhay wuu qayliyey dadkii ehelka u ahaay oo dhan baa yimi waxay dhaheen laba dhibaatana haysataa labadana haysataa waxa weeyaan inaanu gawaalidiina bixino isagiina shaqadiibaa weliba laga yareeyay waxaa leeyahay taas markay timaado ee la waayey hay-adihii shaqada ku lahaa waxan hadday tahay wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo hadday tahay hay-adda shaqaalaha iyo haddii maamul gobol laga waayey gobolkan dhammaan waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta xildhibaanada odayaasha in aanay ka hor imanin odayaasha hawshaasi ku hawlan waxa weeyaan xukuumadda waxaan runtii gaadhsiinaynaa oon u sheegaynaa in runtii ay keeni karto fool xumo badan inay keeni karto culayska ka taagan maanta dekedda Berbera iyo warshadii layrka haddaba waxaa arrintaasi si kulul uga jawaabay maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Saaxil iyagoona eedeymahaasi ku tilmaamay kuwa aan haba yaraatee loo meeldayn waa xisbi mucaarada inay wax dhaliilaan way u samaysayeen oo dhan waa sharciba inay dhaliishuna xukuumadeeda toosinaysa inay xukuumaduna ka gubato dhammaaha xukuumaddu waa inay dhegaysata dhaliisha xisaabta mucaaradka soo jeediya ramax isaga laba arrin baa seegay hadalkaa labada arrin ee seegay waxa weeye mid horta waa dee arrin xaal baan ka bixinayaayo inuu bara saafa kuwira kii buurama uu soo cararay aduguna halka ka carar arrinkaasi waa xaal weyn arrin mas-uuliyadda ka baxsan qaranimada ka baxsan wax wada lahaanshaha ka baxsan gobolka awdal waa gobolkii uu bara saabka ka ahaa dee lama lahayn rabaxa ka cararo rasaas baa lagu rido waa kii isku difaacay ee iska celiyey ee raggii markaasi soo weeraray xidhxidhay weeye ee ragga reer awdalla ay kala shaqaynayeen marka connection-ka iyo siyaasadda labada gobol ka dhaxaysana aad iyo aad buu u fiican yahay iyadoo gobollada Soomaaliland dhumi isku xidhan yihiin haddana Berberiya awdal way isku xidhan yihiin Saaxil iyo awdal siyaasadna way wada lahaayeen taxaalufna way ka dhexeeyeen marka gobolkii odhan la bara saabku ha cararo maaha bara saabku joogaya cararina maayo marka loo soo noqdo guddoomiyaha gobolka guddoomiyeyaal badan bayna soo maro taariikh badan anigu aan la soo shaqeeyey mar aan mas-uul ahaayo mar aanan mas-uul ahaynba bara saabo badan baan la soo shaqeeyey joogay gobolka Saaxil bara saab wanaagsan oo akhlaaq badan oo ahludiina oo deggan oo fidna ka shaqeynay weeye aad iyo aad baan bara saabka gobolkan aan ugu hayaa ammaan iyo tixgelin reer Saaxil wayna la arkayaa runtii marka bara saabkii ugu habboonaa baynu haysanaa ee positionka ku habboonaa rabax waxaan leenahay mucaaradnimadana kula ogolin bara saab kula ogolin dowladda inaad dhaliisho toosiso
شلينا برا صاب بعض هيدا دغوا أو تتحجلين بعض هيد ما أنت نتحجلين تأيو برا صاب كان اللي يهيو أديك أبغى خاكمان نرحل هين دول دول ليو أفلقادي لغوكيشو يا برا صاب كمان تشوغنا وقمر رحل نهين دول دول يا أفلقادي لغوكيشو وعقل قادينا عقل قاينا فري خاص هذيك أنا ملك دا حكومة هبونين إيش أنا برا صاب كده تشوغنا ملك دا حكومة هبونا فكله يدنا إنه أنا وحكي حصلها حق مساجد ده مساجد ده يد لفتو ده ده هرت الله يربال يا يا لسكبح يا كونتريبيوشن قدت قبل شو لسكبح أنا مساجد بارم خطيب كه بيشتر رمضان ليد كيس عشان كنا دولار بالغ صوت له دي مساجد كيسكبح يا شلي تجمعوا الدمية بشل لسكبح مساجد وشان تكون نكي شلي تعلق شركة شرايط قبطي إكهد لا يقبل خماح خماح وحكاهد لا يوح أينان إنك تشوقين يوح عن دياري نوعين أيو كهد لا وحن لا يهي خماح هورت كو خماح ومعارض متهيدي أنا قام معارضة أدوك معارض متهيدي أنا قام معارضة ملا أديك إيرنك يحسب قال هاوري سمه هيساني سيدي سيدي هذا مويا دول دعاه هوبسو معرض متيري فيصل علي ورابي يا دوم ما اسمه ده ورئيسني فيصل علي ورابي حكومة دو كيف كم وشرا تاو حكى له يا دوم معرض متيري وحكى هذا يا قبل قبل كبلاي ما قبوا قبل كبلاي ما قبوا مدو intii kulmiye joogay ba sanadkan mooyaanay intii ka horeeyay in xilbad ka haysi lixda gobol ee Soomaaliland boo soo marta barbar hadii hore wax loo yeelay inta xilka haysa la yeelay intii ka aad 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 barabalka hayd waxba ma yeelin